kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka tv wuxuu ku soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn dawladda masar oo heegan kiliisa 5000 oo ciidan kuwaas oo ku wajahan gudaha Soomaaliya kadib heshiiskii difaac ee dhaxmaray qaahira iyo muqdisho warbixin ciidankii ugu horeeyay masari oo Soomaaliya soo galay ayaan ku soo gudbin doona xisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo gacan ka hadal ku dhaw فريمو حساسي او كسو كلا بحي لبدا دينع اي سيدو كلا ورحيو غنو شيغاي ان دولد ايتوبيا قادي ستا لابوين هالسكوا جيري تانك اي مدح بنانيد الصومالي ورحو سو شيغاي ان مدحو نها الصومالي او كوة جهنيهي دالك ديبديسا دالالك او كوة جهنيهي فافاهن كسو بحيسا اي سيدو كلا كويسو قد بنايا عبد الرحمن عبد الشكور oo runta ka sheegay nooca doorashad ee la galay iyo qorshaha filo Soomaaliya damacsanta iyo wararkii ugu dambeeyay James Iswon oo xal u raadinaya xisadda maamulada iyo sidoo kale dawladda dhex qodobadan ayaa ku faafay doona qaybtan hadii la qadaro gaarsiiyo wararkana saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula taawadaan soo dhawaad Masar ayaa waxay diyaarisay ciidan lagu sheegay inay dhayihiin 5000 oo ciidan oo misari kuwaas oo ku wajahan gudaha Soomaaliya kadib heshiiskii difaac ee dhaxmaray Soomaaliya iyo Masar warar xoogan oo isii soo taray ayaa waxay ku waramayaan inay bilowdeen qorshaha 5000 oo ciidan misari oo ay ku diyaarinayso heegana la galiyo diyaar ba yihiin oo la filayo سند كان أبا بلهان نسو آدن إني تيجي دونان قدها الصومالي يجو قيب كان نقد دونا عيدا مدى أي دلبتي هدي هي كون نبض إلى لنتو كبيرة يا أي أدمس عيدا كان لجوب بدلا يا كبيرة يا هي هدي أي هي عيدا مكله أو مستعرض أقو تلاجرين بدل الصومالي إني سو جريان لبس رجال أو كترسن وسيرد دفاع الصومالي ayaa xaqiijiyay ciidanka Masar inay noqon karaan kuwa ku hubaysan gaadiidka dagaalka diyaarado aga military oo qayb ka mid ah ay howlgalo wada jira ka furi karaan ama isla furi karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walow aan la dhameystirin qorshaha heshiiska oo madmadow badan uu ku jiro dawladda Soomaaliya ayaa sidoo kale filaysa in Saudi Arabia oo taageeraya qorshaha Masar ay tiro badan oo ciidan ee ku geeyay Soomaaliya inuu dhaqaa markaasi dhaqan geliyo heshiis difaac taageero miisaaniyadeed oo u dhaxeysa Riyadh iyo Muqdisho sida muujinayaan saraakiish ka tirsan wasaaradda gaashaandhig sidan ku sheegnay wararkeeni hore Muqdisho waxa yimid saraakiil ka socda Qaahira iyo saraakiil ka socda Saudiiga si wada jira ayay u kormeereen xirooyin kala duwan sida wasaaradda gaashaandhigga xirada General Gordon filo Soomaaliya waxna kulamo kala duwan la yeesheen dhinacyo kala duwan qorshaha waxa lagu sheegay inuu yahay qorshe Qaahira iyo Riyadh ay iska kaashanayaan sidii Soomaaliya ciidamada masaarid ee la keenay aba imaanaya sanadka cusub iyo sanadkan bartamihiisaba aba gabagabadiis inay noqdaan ciidamo isugu jira ciidamada ku biiraya midowga Afrika ee ADMIS iyo sidoo kale ciidamo ka gaar bilaha ugu horeeya 5000 oo ciidan ayaa imaan doona heegana la galiyay hadda waxa loo furay tababaro maadaama meelaha ay ka howlgalayaan ay yihiin meelo qatar bishan iyo bisha maalmaha ka dhiman iyo bisha soo aadan waxa la sii doonaa tababar gaar ah maadaama la soo xulay durbaba tababarkaasi wuxuu noqon doonaa meelaha ka howlgalayaan Soomaaliya sida ay u joogayaan maadaama aysan aqoon Soomaaliya qaraxyay ka dhacaan dagaalo folka fol la galayo waxa la siinayaa casharro ku saabsan arrimaha Soomaaliya sida ay u howlgali lahayeen iyo sidoo kale sidii arrimaha gudaha Soomaaliya saameyn ay ugu yeelan lahayeen yacni
ciidanka sirdoona ku jira militariya ku jira ciidamo kala gaara ku jira qorshuhu waa inay Soomaaliya ka howlgalaan hal shaqana aysan qaban toban shaqeyn qabtaan kow sirdoona hanana u shaqeeyaan oo misaarid ay garab ka siiyaan waxa gudaha Soomaaliya ka socda labo Itoobiya inay si gaar ah isoo ugu hayaan saddex inay ilaaliyaan xeerarka midowga Afrika ee ADMIS ciidanka lagu bedelay iyo qodobka afaraad oo ah in dawladda Soomaaliya ama hoggaanka dalka ugu sarreeya ay si gaar ah ula shaqeeyaan casharada la barayo ayay qayb ka tahay maadaama la geynayo waddan xasarada siyaasadeed mid dagaal intaba ay ka jiraan wixii ku soo kordha wanaagi doona dhanka kale warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya maalmahan soo aadan safarro ugu bixi doono dalka dibadiisa si gaar loo macayimin laakiin xogtu waxay sheegaysaa inuu tegi doono dalka Jabuuti toddobaadkan soo aadan ayaa loo badinaya in safarkaas uu ku baxo madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale dalal ka mid ah reer Yurub ayaa loo badinaya inuu tago madaxweynaha Soomaaliya sida ay nala wadaageen xubnaha kusugan filo Soomaaliya oo u dhow madaxweynaha jamhuuriyad Muqdisho ayaa iminka galaysa mowjado siyaasadeed dhanka kale waxaa dalka ku soo wajahan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya farmaajo iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan sida ra'iisul wasaareyaal hore musharaxiin siyaasiyiin waxayna geed fadhi ka samaysan doonaan Muqdisho maadaama toos loo galay arrimaha siyaasad ololaha doorashada iyo in dawladda lagu qasbo inay gasho doorasho maadaama Xasan Sheekh uu doonayo 20 sanoan soo aadan inuu kursiga ku fadhiyo sharci darro wixii ku soo kordhay dibanka iga doona dhanka kale Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur intaanan aadin farintiisa iyo qaabka nooca ba nooca doorashada ee hadda la galay oo dawladda ay qorsheynayso laakiin iyagu ay diiday yihiin James Iswaan ayaa ku jahwareersan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xal u helitaanka mowjado siyaasadeed qabsoomidda shirka madasha isku soo dhaweynta Puntland iyo dawladda dhexe dastuurkii la qabiyeeyay oo dood ay ka taagan tahay iyo qodobo kale oo waaweyn Iswaan oo la ogsoon yahay muddadii uu Soomaaliya ka shaqeynay xasaradihii uu galay culayskii uu dareemay iyo sidoo kale kuwa iminka hor yaal oo uga baahan maarayn ayaa la soo warinayaa in muddooyinkii dambe uu wado olole ku saabsan marka hore in la isku keeno hoggaamiyaasha iyo dawladda dhexe ma jiro waqti rasmi ah oo cayiman oo loo ballamay shirka madasha ilaa iyo hadda lama oga xilligu dhacay waana meeshii lagu jaangooy lahaa meesha la aadayo berri hoggaamiyaashu sida ugu badan muddo kororsi ayay ku joogaan inay sii joogaan waa iska jecel yihiin laakiin Xasan Sheekh markuu u soo jeesto in maamulada doorashada laga qabto ayaa la qaban karaa kali ayay leeyihiin dadka u dhow hoggaamiyaasha sababtana waxay ku sheegeen in ratiga yar ratiga weyn uu saanqaadkiisa leeyahay yacni filo Soomaaliya haddii aysan rabin in hoggaamiyaashu doorasho galaan iyaguna ma rabaan dadka u dhow maamuladu sidaasay leeyihiin ama hoggaamiyaasha maamuladu sababtana waxay ku sheegeen in madaxa meel ka sarreysa oo la salaxaysan jirin madaxweynuhu hadduu diyaar u yahay inaan joogno innaguna waan joogaynaa haddii uu nala doonayo inaan joognana sidaan ku joogi lahayn ayaan ka shaqaynaynaa Xasan Sheekh marka ma dantiisu ka dhaxarkay mase danta runta u sheegtay waa su'aasha taagan ee la isweydiinay marka laga fiiriyo dhowr dhinac mar dawladda danta ku qasbaysaa lalee marna dantiisu ka dhaxarka Xasan Sheekh yacni mar danta ku qasbayso hoggaamiyaasha qaar waa xirig lama sitaan lama aamini karo rabitaankooday ka shaqaynayaan hoggaamiyaasha qaarna rabitaanka filo Soomaaliya ayay ku joogaan waana meesha iska waafaqi lada haddii dawladdu dagaal qaado kuma guuleysanayso boqolkiiba boqol way og tahay haddii la wada joogana berri ka maalin masaalixda filo Soomaaliya kama shaqayn karaan hoggaamiyaasha qaar Xasan Sheekh marka
dadku waxay leeyihiin waa dhareey ka gubtay labada dhinac taas waa qodob nooca doorashada maxuu yahay siyaasigan bal ha noo faahfaahiyo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar uu ka qayb galay madal lagu qabtay Mareykanka ayaa la weydiiyey su'aalahan wuxuu barnaanka keenay nooca doorashada ee la doonayo iyo sida xasan uu shalay u diidanaa xilliga farmaajo iyo maanta soo urabo waqtiga aniga hadba ah horta sharciga xisbiyada iyo sharciga doorashada 2015 miyaa xalay markii la guddiga la ansixinayo ayaa la ansixiyey oo xilliga hore madaxweyne Xasheeq madaxweyne ahaa sharci doorasho iyo sharci xisbiya labada baarlamaanka ansixiyey guddigiina waa la dhisay xaliima uu ahaa guddoomiye dowladda ka dambeysay markay timid sharcigii qaadeen way soo bedeleen laakiin guddigii mandeedkiisa jiray way ka leexdeen marka hor dalka sharci la'aan mid xisbi iyo mid doorasho kama jirin labada waa la fali waayey laakiin madaxweynaha marka hore wuxuu ku fiicnaa sharcigii oo markaas meel mariyey iyo kii doorashada iyo kii xisbiyada iyo guddigiiba waa la isku raacsanaa laakiin duruuftiiya laga fuli waayey maanta duruuftii laga fuli waayeyd oo sideedii u jirto yaa waxaa la isku khilaafsan yahay saddexdiiba sharcigii guddigii kii xisbiyada kii doorashada waa la isku diidan yahay sababahana waa inii sheega midda koowaad sharciga lasoo wado iyo guddiga lasoo wado wuxuu leeyahay doorashada degmada ka dhacaysa oo hadda uu sheegay wasiirka iyo midda dowlad goboleedka iyo midda federaalkaba asagaa isku qabanaya dad miisa waxa waa dalka horta federaal maaha oo unitary state dalka dowladda dhexa maamusho waaye macnaheeda dal federaala maaha sababtoo ah maogta electionka oo laga qabta xaafadihiina idinka iyo statekiina ohio waxaa maamula statekaa maamula dowlad federaalka ma maamusho marka cilmi cusub oo waxaan albar rabaa la yidhaahdo dalkana waa federaal doorashooyinkan dowladda dhexa maamulaysa kulligood min heer degmo heer gobol iyo heer federaal intaba kuwa horta waxay ka soo horjeedaa constitutionkii ay ka soo horjeedaa oo dalkii federaal maaha waaye macnihi labo waxay kale ka soo horjeedaa oo haddaba ka maqan consensuskii political dadka stakeholderskaana ma dhamo oo dowlad goboleedana hadda bannaanka jirta awl iyadoo somalilan maqneed iyo haddana bannaanka waxaa jira puntland oo ka maqan dadkii siyaasadda stakeholderska ahayne hadda wasiirka annaga hadda stakeholder dadka bannaanka siyaasiyiinta ah uma yaqaaneen hadda ayaga waagiina ayaga waxay rabeen in loo aqoonsado madaxweynihii ka horeyn wuxuu dhihi jiray aniga stakeholder waxaan u aqaanaa baarlamaanka iyo dowlad goboleed ila jiro intaas keliya u ahaad stakeholder asaga okay haddana kan sidii waaye inta dowlad goboleed oo la jirto iyo baarlamaanka la stakeholder u ah dad kale uma xisaabna hadday maqan yihiin haddii kale cilada kaleu leeyahay waxaa waaye madaxweynahana maalidu maraan la kulmo oo weydiiyey waana arkay xeerka waxay ku leeyihiin 4.5 lagama tagaayo oo haddaan laga tegaynin qofii codsay ku dhacay marka aniga xildhibaanaan ahay baarlamaan ku jira qabiila ugu jiraa jufo hoosa saddex kursi meesha ugu hoose saddex kursi oo waxaan leenahay oo parlamentarian iyo mid senator ma laga tegayaa la yidhi afartiin yaa leedihiin afarteen haddaan leenahay qofii cod maaha marka qofii cod waxaa la yidhaahdaa degmada dhuusamareeb afar kursi ay leedahay dadka muwaadiniinta oo degana ku tartami karaa la yidhaha qofii cod waana sidii ay ku dhacday doorashadu kasoo sheekeeyey lixdankii haddii marka arrintu 4.5 ay joogto qofii cod ma jiro waxaa jira marka ergada ha la badiyo degmooyinka sanadkii hore laba ahaayeene afar ama shan ha laga dhigo waxaas waa wax waa laga heshiin karaa problem ma laha marka fiiri dadka waxaa lagu qaldaa mar kale doorasho qofii codaan qabanaynaa leeyahay 4.5 lagama tagayo oo 275 kursi waa sidoodii qofii codna waata taas marka qofii cod ma yaa linku qaldin qofii cod waxaa la yidhahdaa muwaadinka in la dooran karo inuu wax dooran karo haddii marka kuraasta sideedii ay tahay
ارگده حالا بدیه لواهی مسواح هستی انتی از دیوان گریس عضاینه ملاب کن علاقه دیگا مشان کن علاقه دیگا مدت موی که حالا بدینا و اون دادک عضاینه ها مادر کیه دوای لکن دادک لوا عضاینه کراس حرام وای مرکه قفی عدنا ماها و مدت کنه مدت ده عدد روینا کتل ما محوای مدعینا هل میل آمیم سن و حواهی مدعینا دادک دارنا و ایلا مدعینا دادک صاد دارتن اویی مادو آنها جوگا وای لما يري ومركا معارض كاين هذا سوء العلي جرا جري ونقفتها سلام نقدن وعلي جري إن جوج جعليا يوم ما راح تنمى ذاك بعد إن الله جرتو هنا وحضي ربا أنا إلا قفي عط ليقص الدورت حلك وحنكور جينا مدحين قفي عط كيمين طريقة الصومالية مدحين قف عطكم من مدعية حتى لحدنكي دورشوين كمرك لا صورنا ولا صور دجري دورشوين كل قالوا حتى كوان نحن كي ولا صور بوب دجري وحين كنا عين فوت قصارى من ذو بيجبا كي قدم بي هو أسكرت واحد والله ده تكون ربين بعو هاي والله سكدي للدورش هذا لكن عقل واحد على يجري متغني برلمانك برلمانك ماذا بينا دورجري هذا عدي يا عبد الرشيد دورشوين قدم بي سيل لحد وكل بحن شعال الجمعة لي إيو الله ونحرسته هذا عدي رح وكل بحن العض برلمان كان روح على ليجر كراست ما كده صار له دقمينك والوس ولا سوق بوي جرا كراست صوته وحواي انفراستركتشر كي الاكشن لو تلقى سياده حليم الشيء ساعه بسنين غير صور كي مو مدح بنانو بوليس كي مو مدح بنانو محمد بشير اسكو عزيلي مركي لا يري نو دع دورشده وديدي ساتليا بوليس كاها حلك والله يقاضي مركي الله ونحرس عبد الرشيد عيال عبد الرحمن سؤال شيء حقوقه وانت هذا وقتي أنا هدي جوجنا ونسان أنا هاي دور شمال دايكرتها. ما هي دين يدعك وحش. فيري مركا وحميمة وحلو حلا يجري برلمانك. برلمانك حلا يجري وحي صوب على صوب بابورا صوته عد كيس وعوها ترى سبارن. هذا الكلام مركا الأول علي ليه تاند الله إنه قنا ويكون عشان مدعينا يرزدرا يحكومة دي وزير ده ورتاند ما وحوا برلمانك سومالي أما تاند الله قبته أما برلمانك حريتي سلوق قبته وح دورنا توه برلمانك سومالي وكي هذا عدد صوت دورتي وكي عدد شيء صوت دورتي دورش مدعينا توصل دورنا سومالي أنا مك ويرة تلامات سنة كبير مو برلمانكرت صوته وحال ربع إنستيوشن ك أو أما دورشوين ك أما قرصور ك أما مارك وح صورنا أما أمنية أما روك سفرن تيجي سين لاي وح صورنا يسين على ربع مرك نحر كالوجه سفاي قرينا وحواي أني قاميش الجو إلا قف عدي برلمان حساسي هذا كي هذا قدام بي ساسو هاو هيدان إلا برلمان أنا قنا صوت دورنا إلا كيان دادك صوت دورتين أوكي مال أنا قا جوغين مرك وحا وحا لصوم مري اكسبيريس لصوم مرة وحا وحا يلقو مرك فوكس كينا سارنا أني سي إلا تاي أنا هنا جارك كبو بيينين دودا محا براكتيك لصوم مالي كان وكرنا كو هذا نلي بس وحا دلنتات كاميش الوحا يصوحا بلنصو قيلنا كوي هرن وادي جرين كو أني هاد ماشي وقتي أكده ما أنا يا وح براكتيكا لسويتي كري كو هاد حليم الشيء كيس اللغة اللغة هاي أجي نبي كأنت نجي يا بني هاد اللغة ده كوب لعبة واحدة وذعيني واسكا وح صورة قلة عن كهذا إنه أجي نبي هذا عك الله وح صورة قلة سامي محاكير قلكم أما سنتي عبد الرحمن سنتي